ahaantii caawa wax aan ku hadlo iyo wax aan dhaho ayaan garan la'ahay. Kulankii dhammaa ee weynaa ee El Clasico ahaa oo aad iyo aad ku weynaa, dhammaan kulankii saameyntiisa waxaa qaatay ciyaaryahanka reer Brazil Vinicius Junior. dabcan Vinicius anaa maanta kacsaday statuskayga WhatsAppka, waxaa saartay dhowr saacadood ka hor ilaahay amarkiisa soo saan dhahay soo dhahayaan saartay. Barcelona caawa waxaa iskugu darsatay guul darro, waxaa iskugu darsantay waxaa ku dhahay dabaalde koob laga qaaday, waxaa iskugu darsantay kubad dhan walba ah. Soo dhawaada anan leeyahay saaxiibyaal meel walba aad joogtaan, videoga maqal waqti walba ku soo gaaraya laa garay sii sheer garay. Haddaan ugu cusub tahay ama marka ugu horeysa janaalkana intimaad haduu yahay, subscribe-ta lacag dhan ma lagaa rabo. Tiim Barca caawa xilligan inay soo jeedaan uma malaynayo. Half time ka hore iyo half time ki dambaba labada dhinacba Real Madrid garoonka markay soo gashaba koox ku u baahanay ahayd. Vinicius Junior labada gool hore u dhaliyay taraaraxay iska ahaayeen. Difaaca Barcelona waxba ofsaydna ma sameyn karaan, dhexday soo istaagayaan garbaha lagu jabsanaya. Waxaa ku dhaaf Rodrigo Valverde goolkiisoo ku tuurtay. ciyaarta 70 markay maraysay wax walba waxa iigu daran ciyaarta 70 markay maraysay Avani waxaa la soo kicinayay gaalkii weynaa ayaa la soo kicinayay, Butrich ayaa la soo kicinayay, iyo waxaa la soo kicinayay Camavinga asa waaba jaababa aniga. Real qof walba Real Madrid fan saaba wuxuu u qalmaa guushan oo Barca ka gaaray in uu ku dabaaldego. Kooba laga qaaday, Super Cup-ka waa laga qaaday, Barca waa la garaacay, koobkiina waa laga qaaday. Waliba Barcelona dhexdeeda difaaceeda iyo weerarkeeda warna maysan iska yeelin. Ninkii difaaci Barcelona Jules Koundé, ayaa dhihinay uqo ridkaar u qaatay caawa Vinicius nafta ka jaray. Wax dhaxaa wuxuu Vinicius jeebka u gashto caawa asagaa jiq looga dhigay, runtaa fiican moogtahay asagaa caawa jiq looga dhigay. Ninkii ahaa difaaci Barcelona uqo ridkaarkiisa hore u qaatay difaaca Barca weerar ka dhexe ilaa meel u fiicneed maalahan. Premier League kooxaha ka dhisan macallimiintooda waa lagu banaan baxaa, laakiin ana horyaalka La Liga waa yaabe mase Isbaanish waaye macallinka ma lala hadli karo. Ani waa yaabe shaafi meelo uwada Barcelona ma aqaano, haddana micnaha macallinka ma eedeyn kartidoo Barcelona ayada shiid oo ciyaartooy waaweyn ma joogaan. Marka runta la isku sheego qof Barcelona fans oo caawi dhaha idhihi karana ma jiro guushaana ka xanaaqay, because hal gool iyo labi hal saddex iyo hal waxas baa laga xanaaqi karaa, laakiinse saan wax laga xanaaqi kara ma ahan. Marka Real Madrid mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxayna tustay in ay Barcelona meel saari karto. Mideeda kaleeto kulan walbo El Clasico markii leelayo waxaa dhihi jira Real Madrid kooxaha Yurub ha u booteyso, laakiinse no way Barcelona tiktak ee barta caaba ba iyo ta iyo na iyo nuun iyo wow iyo wax ay ahayd malahan. Barca boqolkiiba 99.5 ayaa siiyay aniga Real, anigoona Real fans ahayn, laakiin futbolka waxaa waaye ama dagaal isku qaba ama isjeclaada kooxda amba isnabcaada. Just adiga 90 daqiiqo oo aad soo daabatay wixii aad soo aragto waa inaad sheegta waajib ku saaran waa ama kooxdan taageen ama ha taageerin. Vinicius Junior 150 mar man of the match ciyaarta soo u qalmaa. Real Madrid hambalyo guushan waad u qalantaan 100 iyo 100 oo u qalmaan. Horyaalka La Liga xitaa uma maleynaya Barca inay san ugu tartami karto ama ay difaacan karto. Goolhaye Mark Andre Ter Stegen waa maqan yahay, goolhaye bii caadi ahaa meesha ku jiro. Xaalka Barcelona waa allow sahal umurtiisa. Marka saaxiibada qiimaha badan wax Barcelona ka qaldan qaybta commentiga waa ugu soo wadaagi kartaa. Haddaan mucaarad Real ah tahay xitaa uu soo hambalyay Real Madrid. Barcelona iyo ciyaaryahankeedii Brazilianka ahaa oo cusbaa oo saxiixeedii cusbaa ahaaba walow isku garaacay caaba. Team Real Madrid hambalyo Barca barada ka dhacday caawa aloye beed xab qadar wuxuu dhigi jiray albaabka ii xiro wax ka daranaan heesatee hambalyo aan leenahay. Midaada kaliyaan iloobin haddaa El Clasico kaas ugu gudbo nimanka Manchester right ay kan wadi leen baata. Tottenham Old Trafford ku soo dhabeeyeen Marcus Rashford iyo striker koodi dhigi jiray Premier League gool ma ka dhaliyo, gool u dhaliyo gool barku dhaliyo dadee waxaan ku dhaw gool oo u dhaliyo Manchester United guul maba ku gaaraan bimacna Hojlan lakigaas inaa ka maqan Maxamed Saale xulkiisii iyo waxaan ku dhahay Botero indhow iyo waxaan ku dhahay koobkii ciyaaryahanadaas ay ku soo maqnaayeen dariskeena Afrika la mislin yihiin oo ayakan waa ay socdaan. Marka xaalkan ka soo kala marwaya ana caawaya bana jiq aala iiga dhigay Vinicius anaa kacsaday bal maxaa iigeeyaa maxaa iigeeyaa.
ستاتوس كاب سو سارتنا في عن عمل وش اصلا سدح جول ويقولوا لي هاتريك هاتريك ويقولوا رونالدو زو رولا يا باي باي مقال كان نسي شير جرايا قفل بنا لايك اي سار انت نوغ عصب من جلالك سبسكراب لها كومنسون صدن كن ادو امي ستي صاحب يال داوشدين قيمة بضل.